ولكن ku hadal faday antan iska qoynay geek shirkan jiray idan qobada hayne uno oo ee saraakiishi gobolka bokol roogdi ya ana wali macnaha antan iska qoynay geek dhabaato oo hafood le dalka ka food le madiin aragni to hortaba nahayti to tiyahay le ka dabaq la fada waya araga hayne oo dhanagan bay dhowa ee tiyahaya awashu ku ane ni macnaha aan dhayn yasaas in iska kooyni dalka ku danqani umada ku danqani wala bay dhow hatu ku dareer yah ku danqani wali leena anni roogun dhatiis dhabliin ku rin yaan iska kooyni roogun dowraada wali ku dhiilis la ogi lanki geega sida tin roogi kulli ogi owlaad geega sida tan dhalati wali sheekoy ogiin ar are wahayti dagaalku jigaahay aan lanko aha ma ku qayb qaadan ruun ha badas kiriida uma ka jaro erey dad badan ahayni walis li ogaay aniina tuma ishan tisan hatan dambeeyti lanki dhaladi maayo walaay ku horeey igordaayan oo sawirkay aragaagna gordaayan beeso walli yare magige bidahay enni roogan dhatiis dab un ku dhayn ha badan ku dhayn olkoowa nahay al shabaabu walis li ogi wali fadaane soomaaliyeey digil imbriflow enenen iska jijirfeedne baydhow dhatiya dhablin ku riin ol hooba dhii baydhow dhatiya ku dhiyahay war humeeli laynin ku kooyahaya olka koowa nahay kan nahay eni garabna ninka nagado lahas ku laqiib gala ya fadaan dhab kala meeli liin ku riin madaxweynaha hata hilshay dhamaadi lilay hoob war ku sugo ee biyaq in ay tum isagaalkii aan ka ekaay oo kulisa aan ka ekaay tiyana neeri madaxweyne goobaha shaqeeyti khayr alla ka sii hatan hoob la ka doorado walkii li shaqeeye ruu natiis ay dhab adeega ay dhaban dhinay hoob ay likii marmar shoonay abdasiisa gaabkan suubay suubay u sheegay dhabka dhii ay likii erna ay likii marmar shoonay adiga gordaas aniga ka gorde mis aragna afartan qadasan waxa ku ku hayti aniga hor mis aragna in badan isba baal qaadne horna dhab masku lu kulugna ay likii marmar shoonay ay dhab dhinay roono dhab ay dhinay dadka shalay meel ku hadalay saraakiishe unuun sitiin lay qamna ani dhab ku dhayn roon dhatiis marka walaal ku hadalana taas u geeyay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kullay dhibaatada way buuha dhibaato ula sadda tahay dhibaato tan dadtahay taas iyo ku murgo aan digay ku murugdiin lahayd dalka iddadka dadka ilaahay masuulid ku saali adduunka akharan iyo walu weydiye markan dadka dhibaatada weeda dhibaatada dhaafan galeenoo markasta dhaafan galeen kulli aan duuban ma gordaw aan badan ya gobolkan arday dhibaato badan ha ku dhiidi hatana way baakin sheegay salin sheegahay aan labjeeda deemay ka jirko lankastana wala ilaahay si wahale wal ilaahay hakiinsiin ma halaas xilkan ilaahay biye ان يلا لبات ولك ديرت ويكون كروني وند مسلم انا ان ولا ادو يا اخر الدلين كل حساب تما اني ما انا الجري لسوبي ما فايل مركن لبك كان او يالو او يالا كاسي اني تجيسن ولا كلا لويد لان كاست هدي نبيد لها ولا كاست بو هلا ونما رفني لبك هينو لافوي مركز مرمات مرسد دهت ساسا لنا كل يدوم لك جب جواده وهو كمري جوا بجر وركين تكلوني